ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa bilaabay howlo lagu qaadayo gaadiidkii shilalka kala duwan ku galay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ee la geeyey xarunta fiisha taraafiko. Howlahan ayaa isugu jira nadaafad iyo qaaditaanka gaadiidka shilalka galay, waxaana ciidamada ilaalada ay bilaabeen qaadista gaadiidkaasi oo la geynayo meel aan ka fogeyn xaruntaasi. Taliyaha ilaalada wadooyinka qaybta gobolka Banaadir sareeye Guuta Bishaar Abshir Geeddi ayaa sheegay in xarunta fiisha taraafika ay buux dhaafiyeen gaadiidka shilalka soo galay ee halkaasi la geyn jiray, waxaana taliyaha uu tilmaamay in ay aas-aaseen xarun kale oo ku dheggan fiisha taraafiko, halkaasna ay geyn doonaan gaadiidka burbursan si xarunta weyn loo nadiifiyo. Saakay waxaan bilaabnay oo aan rajaynayaa inaan ku guuleysano ilaa idankiis xero kale oo cusub oo ku dheggan xerada fiisha taraafiko oo aan aas-aasnay ayaan waxaan geynaynaa gaadiidkii meeshan ku duqoobay, ku baaba'ay, kuna rambasay. Marka waxaan rabnaa inaan halkan la wadaagno annagoo fursadan ka faa'iidaysanayna shacabka iskale gaadiidkan oo muddo 15 sano ilaa maantay qaybta nabadgelyada wadooyinka ku rasaysan dib loogu soo noqo waayey, kuwa ka fakaday gaadiidkooda oo qaba xuquuq ama dhiig dad, iyo kuwo hanti islaameed burburiyey oo fakaday, iyo waxay isugu jiraan kuwo ay naceen dadkii lahaa, waxaas dhexeeya gaadiid kale oo brosesska ku jira. Shamis Cabdi Geeddi, warbaahinta City Muqdisho.